hay-adda Hormuud Salaam Foundation ayaa ka bixisay qarashaadka qaliinka iyo daawinta hooyo Haawo Ibraahim Cusmaan oo ay ka xirmeen qaar ka mid ah xididada dhiigga geeya wadnaha waxaana la soo gudboonaaday xanuun degdeg ah iyadoo ay ku adkaatay inay dhaqdhaqaaqdo ama neefsato. Hooyadan oo ay horey uga wada dhinteen 7 caruur ah oo ay dhashay iyo ninkeedii ayaa toddobaadkii hore la dhigay isbitaalka wadnaha ee Red Sea ee magaalada Muqdisho waxaana loo sameeyay qaliin iyo daawin casri ah iyadoo haatanna ay xaaladeeda caafimaad soo hagaagayso. Hooyo Haawo Ibraahim Cusmaan ayaa sheegtay in markii isbitaalka la keenayay uu hayay xanuun daran oo ay dhibayeen neefsashada iyo socodka hasa ahaatee kadib qaliinkii loo sameeyay ay haatan fiican tahay oo ay socon karto neefsashadiina ay caadi ku soo laabatay waxaana ay u mahad celisay Hormuud Salaam Foundation oo ka bixisay qarashka qaliinka iyo daawada isla markaana siisay lacag dhan $1000 oo gacan qabsi ah iyada oo u duceysay Hormuud Salaam Foundation ummadii wax ay qabatay oo isbitaalka ay keentay intii wax ay bixisay intii oo dhan Ilaahay ha umad ilaahay ilaahay kor ha ka dhigo laana ku guuleey ilaahay waalidkood inta dhan baa la caafiya anaga waa ku raystay ilaahay وعافماد الله يقدره. ما يستخدم كيرسي. ما تعبانة هاي. إلهي إنه إن معين دوا وما حكوش أنا أقصعني سلام. إبر سرير حتى وريس في السنة. نبضون أباول يصيدوا كله ماذا حد داودا أهنا قسمها أجسمها إسبيتال كريسي وكور بحي حالدا هو يحاول مركي لكن إسبيتال كه أيسوي ذجيره وجمه العليا كالماذا يجرب استعجا مركزته. hay-adda Hormuud Salaam Foundation ay la garab taagan tahay dadka Soomaaliyeed iyo sida ay u caawiyeen hooyadan dhibaataysan. Waxaan idhaa hal la wado baabuur mooto iyo waxa la saaro duflaha la geeyo duflo xuur laba xidid ah xiran abaabulow waana kala xabsaha oo meeshaas ma bixi karto qarashkeeda annaka la toogsaynaan dhahnay waa soo waday isbitaalka ambulance agaasimaheedan waa soo wacnay balanso noo soo diray intaan keenay waanu ku mahadsantihiin horta isbitaalada wadnaha oo loo baahnay aadan idinka uga mahad celaa qof la arko ee wax ka qaadatay ee soo dhaweysay horta waa u mahad celeynaa maxaa ilaada dadka islaantan hindiya ma gaarin ka sukan oo xuma looga qaba karin horta isbitaalka Soomaalida inay ogaataan rabaa meelahay aadaysa inay iska dhaafto isbitaalkooda ha iimaansadaan maamulkana waxaan ka codsan lahay dadka ay ku dhex shaqeeyeen dad liita ku jiro islaantaana kamid ah iskonti ay u samayseen Hormuud Foundation aaday nooga taakulayso lacagta ida dhiibta bixisay foundation kalimaana Hormuud weyne waxay u haysaa ummadda hadda biyihii magaaladan gala ay ka dhuuqeen oo ka nadiifiyeen magaalada wax badan ay ka hayaan dadka magaalada degan oo kaar laga gaday arko waayaan wax badan ay haysaa madaxdeeda iyo waxeeda kulli ma arkay sid Cabdullaahi warka ay Cabdullaahi xirsin leeyahay oo gudbinay ilaahi amarkiisa waa naga aqbaliyay barigeena arinta dhamaasho haysaa isbitaalkana waa u mahad celeynaa Hormuudna waa u mahad celeynaa markii xaaladeedii aan la tacaalnay oo isla markii aan si degdeg ah aan ula dhaqannay marka waxa ay noo soo baxday maama in ay dhanka wadnaha ay cilad ka jirto oo ay ECG-da iyo documentiyada aan sameeynay markii sidii ugu dhaqsiyaha badnana waxaan ku dhaqaaqnay in aan sameeyno angio test waxa aan yiraahdo oo aan xididkeedii wadnaha aan soo ogaano xididada xiran iyo inta ay la eegeen xirnaanshahooda waxa ay noo soo baxday in ayadii marka alxamdulillah bifadlillah wa ni'matihi xaaladdeeda waxay ahayd waxa la yiraahdo isbaasam kaliya ayaa jiray oo cadaadis ah iyadiina markii aan dawadii aan sameeyay siinay alxamdulillah waxba hadda xirnaasha ah oo heerkii xirnaasha ay xidid in la furo ma gaarsiisnay gudoomiyaha Hormuud Salaam Foundation Cabdullaahi Nuur Cusmaan ayaana lacagtaasi guddoonsiyay hooyada iyo isbitaalka waxaana waa Allah uga bariyay inuu hooyo Haawo siiyo caafimaad degdeg ah isagoo isbitaalka iyo dhaqaatiirtaba kula dardaarmay in ay ka warqabaan hooyo Haawo maadaama ay tahay qof aan lahayn caruur iyo ehel daryeela sida waddanku u sheegay maamo Haawo Ibraahim Cusmaan oo hooyo dhashay 7 caruur ah oo caruurteedii dhan dhamaan ay ka dhinteen xaajigeedina u geeriyooday sidoo kale aan haysanin cid mataqaana garab istaagta كدي مركب حنون كقبتي وح نلصو حريرينا متون أبابل إيو معمولها يونيفرسال تيفي عبد الله حرسي نلصو كتبية حارضة مع مضان يعني وبهانتها إن العاوية جارها لقى عاوية خرج كي كل إن حنون كونها كهاي للدوير نحا دعدي إن الإسبيتال كبيشعس أما رجسي واسمه أسيجنا ديسكاونت يدريل ورنتي عن وجم هذا علينا مانتا وحان جون إسبيتالكي هويدي حاوي إبراهيم عثمان ولد دوي حنون هاي وكفوقي سعود كيري نفس الشيء اللي كنا في عن تاعي العكسي ديسكاونت كهاي يسميان كذب انتكالة أيان كبر حنا سيدا كلوحان سين هويضة $10 وعن رجيني إن شاء الله إنه يكالمي سوته نحاول هذا نحن ما حد علينا عد كسوق عن كجيستي هدي أنا جانا هورمود سلام فاونديشن مركز توحان عن كدراري إنه حقودنا إنه جان كجيسنه ولسك أما دبتوين كائل سوق البنانية تذكرنا الصومالية ذكري أحمد موسى تي في كشبل له ودشوا.